dabayaaqadii sanadkii taga waxaa telefoon ii soo diray taliyaha amniga dal carabta afrikaad ah oo aan isku dufcad ahayn markii ay dowladdii soomaaliyeed moscow tacliin igu dirtay. Inkastoo arday wada ahayn, haddana markii loo dhiibay ammaanka dalkiisa waxaa dhowr jeer uu jeclaaday inaan ka soo tago dhulka rafiyadeyn iyo bariga dhexe oo aan barako ah una soo guuro afrika barana aan noqdo. Waan iska diiday duruufo jiray welina jira dartood, hase yeeshee saddex jeer wax ka badan ayaan leeliyey saraakiil ugu biirinayay xoogaga ammaanka dalkaas. Bil ka hor ayuu igu marti sooray dalkiisa, inkastoo da'da toddobaatanaad aan kor u dhaafay, albaabka aakhirana aan taagan ahay nolosha adduuna aan isaga qashdhacay, haddana kama rajabeelin inaan arko madax soomaaliyeed oo ugu yaraan dhaqan soomaaliyeed leh kalena garanaya qofka soomaaliga ah iyo kan aan soomaaliga ahayn sida ay u kala mudan yihiin. Taliyaha aan iska diiday inaan magiciisa iyo dalkiisaba idiin sheego wuxuu ii dhiibay qoraal ka kooban shan bog oo laga soo xulay war ay soo tebiyeen saraakiisha wardoonka ee hay-addiisa. Nuxurku waxa uu ahaa doorashada Soomaaliya iyo sida dowladaha danta ka leh ay u arkaan. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya waxa ay ka midaysan yihiin warwarka ay ka qabaan in la doorto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta ugu weynna waxa ay tahay hamigiisa siyaasadeed waxa ugu horreeya xooggii dalka Soomaaliyeed, arrintaasna masaalixda labada dal uma adeegayso. Sidoo kale shacabka ayaa xoog u taageersan haddii madaxweyne uu noqdana waxaa suuragal ah inuu ka faa'iidaysto taageerada shacabka una sahlayso in dowladdiisu ay beddesho aragtida xoogaga mayalka adag. Dowladda Imaaraadka waxay ku dadaalaysaa musharrixiinta daarood si Farmaajo looga hor istaago labada xil ee ugu sarreysa dalka. Haddii xukunka uu qabto, way adkaanaysaa in Imaaraadka carabtu gacan ku yeeshaan maamulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida Masar si loola dagaalamo dhaqdhaqaaqa Ikhwaanul Muslimiin Al-Islaax oo dhinaca waxbarashada awood ballaaran ku leh. Dowladda Masar waxay ku haminaysaa inay yeelato beeraha ku teesan wabiga Shabeelle. Waxaa sacabsi ay ka qabtaa isbeddelka dhacaya. War laga keenay Qaahirana waxa uu muujinayaa dhaqaalaha Masar in uusan u wanaagsaneyn in Farmaajo uu ku soo baxo doorashada. Sida awgeedna xukunka askarta ee masaaridu waxay ka codsanayaan Imaaraadka in dhaqaale fiican ay ku bixiyaan sidii loo soo saari lahaa nin aan ahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin daarood ah si aysan u suuragelin in Farmaajo mar kale uu noqdo wasiirka koowaad. Sidoo kale wasiirkii waxbarashada Dhaktar Nuur oo reer Hiiraan ah ayaa lagu sheegay in dhowaanahani uu wada olole xoog leh, laakiin lama sheegin cidda uu la siyaasad yahay. Fariimaha qaar ayaa lagu sheegay intii uu ahaa wasiirka koowaad 2010-kii waxaa ka mid ahaa qorshihiisa in la xakameeyo cuntooyinka lasoo dhoofsado lana kobciyo suuqna loo yeelo kuwa dalka laga soo saaro iyadoo la hirgelinayo warshado yaryar oo saamilay Soomaali ah ay leeyihiin. Haddii qorshahaas uu la yimaado mar kale, waxa adkaan doonto rajada ay Masar ka leedahay Hiiraan iyo wabiga Shabeelle beeraha ku yaal. Warqaddaas sidoo kale waxaa ku sheegnaa Baadiyow oo la sheegay in uu yahay nin ay Imaaraadka si xooggan u diidan yihiin, madaxweynaha dhacayana ay isku reer yihiin. Waxaa sidoo kale la sheegay musharax Jabriil oo ay ku qeexeen inuu yahay mudadarif cilmaani ah oo loola jeedo cilmaani xag jir ah. Inkasta oo uusan lahayn khibrad uu ku hogaamiyo Soomaaliya, haddana waxaa lagu sheegay inuu yahay nin dhallinyar oo ay wasaaradda difaaca Mareykanku leelisay. Waxaa suuragal ah inuu guuleysto marka lagu qiyaaso qoyska uu ka soo jeedo haddii ay xildhibaanadu u bataan in la rido madaxweynaha haatan jira islamarkaana lagu beddelo nin ay isku qabiil yihiin. Waa ninka ugu dhow ee ku soo bixi kara marka lagu miisaamo qabiil. Haddii uu soo baxo, waxay qabaan saraakiisha ammaanka ee Kenya in uu sii kordhayo iska hor imaadka hubaysan ee ku dhisan caqiidada, taas oo ragga ammaanka Kenya ay qabaan in kaalin fiican ay ka qaadan karto geedi socodka Kenyaynta Kismaayo, taas oo ay rabaan inay dhacdo saraakiisha Kenya 25-ka sano ee soo socota. Fariimaha Imaaraadka waxaa xoog loo adeegsaday erayga faragelinta qaawan ee Turkiga inaan loo ogolaan Soomaaliya iyo ka faa'iidaysiga suuqa Soomaaliya, kaas oo yareeyay dalabkii Imaaraadka uga imaan jirtay tan iyo intii dowladda Turkigu ay faraha la soo gashay siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale Turkigu waxa uu kala dhantaalay awoodda iyo midnimada ummadda carbeed, sidaa awgeed waa in golaha iskaashiga Khaliijku si wadajir ah ay u wajahaan khatarta cusmaaniyiinta cusub. Fariinta ka timid Geeska Afrika oo aan isiri warkaas waa Soomaalida ku xeeran Soomaaliya ayaa ku sheegtay Sheikh Shariif Sheikh Axmed inuu yahay ninka nasiibkiisu uu siiyey in mar madaxweyne uu ka noqdo dalkan, laakiin aad ayay u adag tahay in mar kale uu helo cid maqasha. Doorashadana waxaa adag inuu ka soo gudbo wareegga koowaad. Maslax Maxamed Siyaad riyadu ku jiray ayuu Shariif Xasanna ku jiraa doorkan ayaa lagu sheegay fariintan.
وحاس آد إحيسا قليا واربحين كاتمد أدس أبابا دولد إيتوبيا أي آد وادك تاي حلقان إناي كقياس قادتو إدى كسو بحيسا دورشادة صوماليا سببتونا وحاي تاي حلبانا دو وحالقو سو دورتي سيك دوان هنانكي خوري وحا ميلا بدن كسو بحي دان ليرا بدن أوان لاقون بدن كودنا آن وحب الود أهلوغو أوغين سيدو كلا وحي إيتوبيا أي مسين تهي لا لوشكو إن وصن شاقين دونين مركا لقارو وري قلباد وحا صورة قلا هدي فرماجو وري قلباد وصو قارو إن أي أدك تهي إن اللوديو حلبانا بدن أو دان ليرا أحايا لصو دورتي haku yimaadaan laaluush iyo lacag inta badan laga helay madaxweynaha hadda dhacaya iyo kuwa gobolada sidoo kale xilibaano badan oo lacag ka qaatay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la og yahay in codkooda ay siin doonaan cid kale isku duub Itoobiya waxay aaminsan tahay hadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka soo gudbo wareega koobaad in uu yahay madaxweynaha 4 sano ee soo socota xamarna waxa hubaalahay in markaasi ay geli doonto waji cusub doorashada Hargeysa ka dhaceysa ayaa ku sheegnayd warbixintan sargaal Kenyan ah ayaa u sheegay wardoonku inay ku farxeen Itoobiyaanka sidii loo galay Jamaal Cali Xuseen oo la aaminsan yahay inuu yahay ninka dhalinyar ragga haatan baratamaya kana aqoon badan yahay dhaqaalaha gobolkana wax ka bedeli karo laakiin waxa uu sargaalka Kenyanka ah yiri Ciise Masiixi ayaa Faisal Waraabe ku saliday asagoo hadlaya ayuu yiri ma ogtahay Soomaaliya aqoon kama shaqeyso ee qabiil ayaa ka shaqeeya xitaa diintooda Islaamka waxay ka jecel yihiin qabiilkooda sidaas ayuu yiri sargaalkan oo magaciisa lagu soo koobay Jarles kana mid ahaa ciidamada ammaanka Kenya waxa uu sheegtay asagoo cabsan inuu ahaa ninka maamulaya guddiga xalinta khilaafaadka markii la dhisay baarlamaanka waxaa sidoo kale uu sheegay in lacag ay taalo Soomaaliya ma ogtahay in ciidanka Kenya ay magaalooyinka Kismaayo iyo Xamar jidka u dhaxeeyo xireen ganacsatadana waxaa loo fududeeyay in toos ay laabtooda u geeyaan muddo kadibna Kismaayo Kenya ayaa iska noqon doonta ayuu yiri isagoo qoslaya ugu dambeyntii xilibanada haatan gacantooda lagu meeriyay masiirkii dalka waxaa saaran waajibaad culus waana in aad doorataan cidii aad ku aamini lahaayeen in ubadkiina uu nolol karaamo leh u diyaariyo sidoo kalena biri dalka ku hoggaamiyo marka qoortana loo laabo mana aha in aad laaluush gurataan dalkana aad dayacdaan haddiise sidaas aad samaysaan jiilka dambe ayaa idin caladi doona xilibaan uu codkaaga maanta ayay tala kula joogtaaye dalkan la duleeyo ugu hiili codkaaga Oh, I don't know. I don't know. I don't know.